إليار السؤال علوس بالليسو ويدي وحينا تاي كلمان محسبي با محل دوم با محول دوم با محل رادس با محسر الأبور با كلمان محير ربان بالليل يا وحدد يهان هاي وحدد ربان ربنا ها كلو مهيال ورانيقا وحانا هيدد اسلحظلا بودا بودا ونمكي كليجرن جيرودا صديقي كوبانت لانكي اسلحظلي لانوالنا ilaahayka aafi walaalow arya minaad kaliga isla waranto haadis dhahda war ka jawaab su'aashan laydin soo waydiyay kalamaan garamaha qofku waa ka haaraan haba goobashta la abaalkeeda geeyaan haday gowrac kugu tahay may gola ku tagto go ka xiyuusan adaa galabsade garo warnimada kalamaanka ugu weyn baa idin haya wuxuuna ka dhaxtaagan yahay dawladda iyo qaramada midoobay dawladda iyo maamul goboleedada aqalka sare iyo golaha shacabka haye gudoomiyaha bangiga dhexe iyo ku xigeenkiisa haye iyo maamul gobolka banaadir iyo ku xigeenadiisa arriyadaha kala maanka ugu weyn hadii alla na gaarsiyo bishaan labaatan lixdeero u dhaca haye wuxuuna ka dhaca calee masaarka madaxweynaha Puntland haye madaxweyna Farmaajo waa ka qudbay doona haye madaxweynaha hore ee Xasan Sheekh ahayna waa ka qudbay doona madaxweynaha ka sii horeeya Sheekh Sharif ahayna waa ka qudbay doonya Abdirahman عبد الشكور نفس تركيز واك قطبي دنيا ايه هكتجن احمد مدوب يا حاف نواك قطبي دونان ايه ارمها اصحا كلام يا لي انت اصلا مسؤولين هذا الميكروفون وداغان او كهدلان بنتلان واسيده او شيغتاي هويدا فدرالكا اني تان عدانيس ورنمي انا فراي انتيغن فراي انتيغن ايه مدوين لافتا غرانك قطبي دونا ما ارن عبد الله يا وارب ما ساجوق قدي ربا ورنميو حفلة داس عيدا ماذا أبني قيدا سوكي دونا دين عيكا إمانا جان بوي أمانك بلان شان الاسد باوتوغا أسد نمحاس أهاي لباح ميا نما يو هرام حالو يري درور لعان روب ما يمانو دوان لعان حاش مدوشا لناي أرنقا تق ماما يدا هرحمر كواق لد برفوار دلالة برس ندابا ماله أي أهيد ورانا قال كاي عروس عجيبة هكداي حفلة دي عروس كو سعطة wiilkii oo yimbuus kaga wareeg ma absanaay war miyaan maqal indhihii soo yaa soo ilmeeyay war farxadu waa naxdin baa la yiri war reer galgacyad waa calalad ka yeenay maxaa dhacay wiilka markii la weydiiyay sababta waxa uu sheegay farxad inuu isla cali waayay yaa farxadu qosolay leedahay meeda ooyin la muga war maya waa alhubul hawaayil halaawatu laws weeyana marka waxaan dhilahay reer mudugii oo yaan awal hore la yaabay inaan tiri ma aragteen madaxweynaha idil aniga jeclaado aawada farmaajo ama weysdeldelaya ama weylaha qalgal hadidna shaas umri ilaahay ku sii geel dhalaayna waad arkaysa ha la yiri heer mudugo jacayl la ooyay nabeen nabadaas socota war markii arooska la gaara meesha la sgaraaca waa afgooy warnimiya warasiin haaya illa iyona illa hadinkii hatli kuroog ugu gudoomiyey baarlamaanka lahayni aad reewuneed madwiin ma dhalaaso ka ali reed maysiin laha gudoomiyey kiidan baarlamaanka maday mursal hadali reer bay dhow jinaayoodiyaasheena qutbay may erey abu roobo mansuur inoo la hadday ka qasban naari hadii la hadhiy waaye may erey abu roobo mansuur aan iyoonay lafta gareemba kursiga binaa naari wariya magan halalaysa walaayo afka batihayna ula ismalle anuu waxa laad u jeclaan laha warkiisa in la diido bal kursiga inuu ka kaayay in kala la ogaaday warnimay kursi laga kaco abdi fitaah geesay baa ku qasaaray gudoomiyaha baarlamaankuna warkaan dadku ku maslaxaynayaa kursi ka kicid ku degdeg ma kuma raadhici karo reewa reewa ii marawo waligaa runta kamarori warnimay waxa riga roobo geesay xilkiisa ku waayay haysanna waa ku baxay qof saddexaad loo baahay kursigiisa ku waayay hilaal lagu waayay hilaal lagu waayay antin ingilay wariya meegan dhimatay fuustiyoona harar koran fiiriyan war sanadkan meeqa dhimatay laba yiraahde meeqa xil heshay baa la yiraahdaa warada dadan baa haysanay waxa la yiri siyaasigay dharaar xilka
شو دي بتي دبر كيا قربها كدر باهلي وقان شو تلاتة دراندري كتري دين عكلها الدور دان كورا دارتي يولي هدك بشالا قسين نيان دقر كجلين واردقون كنو ميغا سن عرقاني يدو لسداري اوانا حالين تون لهان قوبة دانا ورنمي اوها ليا بي الدين كمسول بان شاقيا واركي سواحك قاب در اللماركو وسيرك الدولستة هو دا اومار نكال اللي هاي وحو يرينين لوغا شاكي وحيبا قرحين اووضو ayaan ku qabanay airborka markii la baarina waa laga waayay haddana isla markii waxa uu yiri baarisa ku socota wixii ka soo baxna dadkan la wadaageyna marka labada eray keeruna aduu mid garunta qaade anuu waxaan la yaabanahay dowladda hawada macaadulka ka yaala war adeer anaga hawada Soomaaliland muqdisho laga maamulayo horta dareego inta san ka gubano san ka oomarin biya lagu shuba buga ninka odaga warka biya heesaga daro hana nooga daro warnimada shabeelada dhexe darawalantii gaadiidka xamuulka waday iyo ganacsatadii ayaa la isla xiray waxaana lagu haystaa shabaab baa cashuur siiseen marka waxaan la yaabana shabaabka masuuliyiintu baa ay ka soo mari wayday wadada ay diyaaraha uga soo raacayaan jawhar maxaa dadka loogu caburinayaa shabaab ma baryaan cashuurta waa xoog ay ku qaataan warramiyo warisin moogdin ajir malawiina ku heegaanka hirshabeel ali guud laawe hamiin dhawaaydi dagaal eer barafka dhiyawla ku wareysidi may laareey jaalla madaxweyne ku xigeen adaa meeshi masuulka ah maxaa dadkaas loo dhaxdhahaadi waa yalleeri intii sari war meesha shabaab baa heesasaan ku tagi laheen baa adag yaari yama hadii shabaab jooga lagama raacdayo shacabku hal shilin iskama siiyeen war meel ninkii ku xoog badan baa dowladka gudoomiyaha gobolka aad injineer riiso waxa uu yiraahdaa xilliga war samajooda guri uu ruusha daraa ka dhistay ayaan burburinay oo waaberi ku yaala war waaberi waxa la yiri guri fisqi lagu sameen jiray ayaa dab la qabtay aryaadaha ciidankii xooga dalka bangiyada akoona looga furayaa la yiri mugasirti ciidanka suuqa iska taala heerti maahin oo taasu warada gabadha baar wax iyo balaag si jooga waxa la yiri kala maani dhagta ku hayaan qofkii hadasho kamida or laga tagay ku soo duubnaa war marabne aryaadaha dhaqtar Suuriya uga soo tagay dagaal ah xamar baabuurkiisa qarax loogu xiraa soo la kacay war anagu waxaan u baahanahay federaalka Switzerland gobolba sanad ayuu madaxweynaha qabtaa baa la yiri 10kii sano la soo dhaafay 10 madaxweynaha soo martay anaga ba qabiil baa farsan u qabtaa maxaad u la yaabaysaa alooya aniga hal bil kaliya madaxweyne iga dhiga tan ka dhacda hal la yaab hona waxaan noo yiri digsi dawoon kiis kama weena damac leen haleey war adeer maxaad Switzerland nooga sheegaysaa 10 sano mucaarad aha Faisal Al Waraabe war Ismaaciil Umar Geeli bil 20 sano madwiine ay wadaa ciidama Mareykanka Soomaaliya loo soo wadaabaa leeyahay ya Suuriya ay ka baxeen xaynaga soo jiraayaan ununka war muawinigeedi ayna war safiir ka adan ka guuray anagu loo soo guuray dal Soomaaliland war ya ilaahay ka absara wadankiina la u shaqeey wanaaga war ya roob haydin ku dee